golaha handiska ku jira magaalada buuhoodle ee xarunta gobolka cayn ayaa soo gabagabeeyey tanaaqoonada u qabteen xafadaha magaalada buuhoodle waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka handis maxamed cabdixaafid iyo gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi farax kuheed sidoo kale dhallinyarada tartamaysa ayaana halkaasi ka hadlay waxaana iyana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ururada ka jira magaalada buuhoodle ugu dambeynta waxaa halkaas hadalkii ka dambeeyey gudoomiyaha jaamacadda bariga afrika dr cabdishaafi axmed caliyo iyo qaar ka mid a cuqaasha magaalada buuhoodle ugu dambeynta waxaa soo gebagabeeyey munaasabad brofesor ismaaciil diire gamaadi ciid maxamed cabdi telefishinka caalamiga star t v magaalada buuhoodle ee xarunta gobolkaana warbixin yaroo kooban oo ku saabsan tartankii tartanku waxaa loo qabtay oo tartan ka qayb galay ee sagaal xaafadood oo magaalada ku yaala wuxuuna bilowday tartanku 14 bishii ramadaan wuxuuna soo gabagaboobay bishii 11 ramadaan ba soo gabagaboobay xafladiisii xiritaankana aynu maanta aynu qabanayno qaab fiican oo dhammaan ay aada ugu wada qanceen tartamayaasha ayuu u dhacay barnaamijku waxaan rabnaa in tartanka uu socdo oo uusan halkaa ku hakaanin oo aynu dhawaan bilaabi doono tartanka bilicda xaafadaha magaalada tartanka hagaajinta amniga ee xaafadaha magaalada dhammaan xaafad walbaba ay isku daydo inay qaybteeda ay ku aadan ee magaaladooda ay hagaajiso ay bulshadooda wax horumar ay u samayn karayaan iyo sidoo kale iyaga oo barnaamijyada ay intooda badan qabtaanna ay tahay dhaqaalaha ay ku qabtaan dhaqaale ay intooda badan iyagu jeerkooda ka keenaan yihiin dhalinyarada ismaqalka haddaynu nahay soomaali aynu kaga duwanaana la midkaana aynu ku beeninayno dadka dhahayo soomaalida isma maqasho waxaan si gaaraya si guud ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba dhalinyaradii akhlaaqda sharafta ka muuqatay aqoontoodina ku tartamayay sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan howlwaleenada golaha handis na qabatay hawl aad iyo aada muhiimsan sidoo kale haddaanu nahay golaha handis waxaa qorshayaasha horta soomaalida xukuma maada hadal badan ahaanma buuxsho hadalna sii dhagaadishay hadalkay baan soo koobaya waxaan kusoo koobaya laba qodob keliya qodob wuxuu ku socdaa dhammaan dhallinyarada kasoo jeeda deegaanka buuhoodle iyo guud ahaan dhallinyarada kasoo jeeda mandaqada ssi qodobka labaadna wuxuu quseeyaa si gaara wuxuu quseeyaa ururada kala duwan ee ka jira magaalada haddii aan ku horeeyo qodobka quseeya ururada kala duwan ee ka jira deegaanka waxaan dhihi karnaa run ahaantii horta sida la wada ogsoon yahay soomaalida marka la fiiriyo 95% baa dhallinyara halkaas waxaan ka dareemi karnaa in dhallinyarada ay badan yihiin dadka inta dadanwurada dhalinyarinta ay waxbaranaysaa markastoo mataqaanaa waxay u baahdaan garab taagan sida una garab taagan loo baahan yahay dhammaanteen hadaan dhallinyaro aqoonimahay aan garab taagnaano waxaa halkaas hadalkii ka dambeeyey gudoomiyaha jaamacadda bariga afrika dr cabdishaafi axmed caliyo iyo qaar ka mid a cuqaasha magaalada buuhoodle ugu dambeynta waxaa soo gebagabeeyey munaasabad brofesor ismaaciil diire gamaadi marka labaad maanta waxay gashay diidadilo aada u fiican intanoo aqoonyahanina ama in leba kaba jirta magaalada oo baa ka sii badan intan inay jirto xilqaanka ka muuqda iyo waddada ay hayaan iyo isku duubnidooda dadiilo fiican bay ii kordhisay ilaahay waxaanu masela markaa la guursanayo gabdhaha waxaa aada loo tixgelin jiray gabadha ama waa la hidaraaci jiray ama waxa weeyaan xoolaha sidaa ku tahay yaa lagu raaci jiray oo gabadha xoolaha raacda siba geela iyo aada ahmiyadda loo saari jiray taa waxaan idinku cadaynayaa waxaa gabyay ninkii abuwanka ahaa ee calidhux aadan oo aada ka waraysaan dee gobolka sugaanta heerkuu ka joogo wuxuu yidhi hintaa dumarka loo guursadaa hiil tanaageliyo hooyooyinkood baa gabdhaha marka way isku dhex wadnay falastiin bay iyagoo dagaalamaysa ay meedkan intay ka tallaabsato ayay waxay aadaan jaamacadaha kadib oo soo noqdaa kadib halgankay qayb ka galaan marka waxa uuna qaadaana qoniganu sideena waxaynu sideenaa qalinkeenu sideenaa horumarka laynooga horeyn maayo siyaasadda laynooga horeyn maayo maamulkii nidaamka laynooga horeyn maayo cilmiga iyo diinta iyo masaajidada iyo wacdiga laynooga horeyn maayo marka wixiina soo dhantaa wa iska celiya gaamanayso habeen kuma dhalan waxay ku dhalatay feker
لا يقانو أو جارسية هلكا يا فكر كا لفنا برواها وعدل يرادي شاينا نكا لي لعضو آباها شاينا ما بتستن أيام وحا شاينا كدعضي إن دب بيري ليا أي هنتي لنغذين وضدك أولغلتين وضدك نرشو لي أي آب باباضي محمد عبدي تفشن كعالم قصر تي في مقالة بوخو دي حرمتك والكعين.